madaxweynaha waa ku faraxsanahay waana taageersanahay mar walbana guul baan u rajaynayaa annagu maxaan u naqaanaa diiriye magaciisa sababtoo ah meel kasta oo danta reer SSC ku jirto madaxweynuhu wuu tegayaa wuuna tegi doonaa insha allah kulanti wanaagsan waxaan weli ku sugannahay degmada Kalabeyd iskoolka degmada Kalabeyd oo maanta u soo gabagaboobay ardayda fasalka 8aad waxaa barbarkayga bidix taagan gudoomiye ku-xigeenka ama maayir ku-xigeenka degmada Kalabeyd ahaana macallimiintii hore ee degmada Kalabeyd Leyla Jaamac Darwiish ugu horreyn soo dhowo gudoomiye aad iyo aad baan soo dhowahay waana mahadsan tahay kubciye aad baan kugu mahadcelinayaa sida wanaagsan ee aad noo gudbtaagan tahay ilaa ma imtixaan bilow ilaa bardhamaad maasha allah aad baan kugu hambalyeynayaa gudoomiye waxaad ka mid tahay macallimiintii hore intii hore aad ka mid tahay bal dareenkaaga ka waran maanta waxaad la joogtaa ardaydii degmada Kalabeyd oo iyo deegaanada ay xukumeysay degmada Kalabeyd waa markii ugu horreysay halkan lagu qabto xanaadka fasalka 8aad ee maamulka SSC khaatumo ka waran dareenkaaga wallahi aad buu dareenkayga maanta aad u sareeyaa waayo ubixii aan shalay beeray aan gacanta u qabtay maanta waxaan joogaa iyagoo fadhiya galaaskii 8aad imtixaankiina gelayaan imtixaankii xaq ahaa SSC aad iyo aad baan u faraxsanahay dareenkayguna aad buu sareeyaa waayo dee waxaan ii muuqday midhihii aanu beernay oo ku baxay meel barwaaqo ah baad igu muuqda maasha allah aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maayir ku-xigeenka degmada Kalabeyd intii aad xilka haysay intii aan hadeerto joognay degmada aad iyo aad baa wax badan noogu qabsoomeen sida hadeer ma garanaysaa magaalada khilaaf fara badan baa ka jira dhulalka taasi waa noo qabsoontay maandooriye aad u fara badan oo deegaanka ka jira baa jiray oo aanu la kaashanay qolada booliska oo aad wax uga qabteen maxaan ku dhaa wacyigelin fara badan shirar fara badan bulshadii oo kala tagtay oo aanu isu keenay oo aanu ka dhignay dad midhoho barig hore dad disan bay ahaayeen hadeer dad aad iyo aad isugu yimida waxyaaba fara badan baa noo qabsoomeen insha allah waxaan rajayn doonaa wax ka sii badan inaanu qaban doono insha allah heerka aanu gaarsiin doono insha allah Kalabeyd oo cagaaran oo layd leh oo wadooyin leh oo laamiya leh insha allah baan ku turjaweynaa insha allah inaanu Kalabeyd ka dhigno haddii lahayd sidaan wada ognahay madaxweynaha maamulka SSC khaatumo wuxuu aaday safar dalka Jabuuti aragtidaadu maxay tahay wallaahi aad baan soo dhaweynayaa aad iyo aad baan soo dhaweynayaa ugu faraxsanahay waayo sababtoo ah meel kasta oo danta reer SSC ku jirto madaxweynuhu wuu tegayaa wuuna tegi doonaa insha allah ilaa Washington buu tegi doonaa Jabuuti iska daaye meel kasta oo dantu ku jirto wuu tegayaa insha allah haddii ilaahay idmo waayo dalkan baa loo idmaday dadkan maanta jooga waa dadkiisii uu isagu madaxda iyo madaxweynaha u ahaa dee madaxweynaha waa ku faraxsanahay waana taageersanahay mar walbana guul baan u rajaynayaa annagu maxaan u naqaanaa diiriye magaciisaba